waxaa jira dadyow aad u fara badan oo siyaawoon kala duwan u isticmaala. Qaxwada oo ah mid soo labaysa cabitaanada dadka qaarkiis ay u arkaan inay tahay midda looga hortago cudurro kala duwan. Halkani waa goobta lagu sameeyey qaxwada, waxaana marka hore ay ku soo gataan iyada oo aan u qaabaysnayn qaxwo ahaan. Waxa ay ku soo gataan kiilo, laba kiilo iyo wax la mid ah, iyada oo ah jamro ama baalbaal. Kadib ayay mariyaan mooye iyo kal, yacnii waa ay tumaan. Marna makiina ayaa la geeyaa si loogu shiido. Qaybo ka mid ah suuqa Jowra ayay la fadhiyaan, iyada oo ay u xirxiran tahay nus kiilo, rubac iyo wax la mid ah. maankiinoo baxda micnaa tobanaan helaynaa, haddaynoo bixi waaysan waaba iska hooyanaynaaba. Kuwani waa qaar ka mid ah hooyooyinka la fadhiya suuqan qaxwada, waxaana ka baraysanay faa'iidada ay leedahay iyo sida ay ku keenaan. Shan kun, lix kun, taas tumiclamo, kuwaas ku kun. Qaxwada midaas hadda tumanka ah imisa gadid? waxaa ka soo baxayso maba wada baxaysabo nasiib leeba. Marmar waxaa gadanay shan kun, marmar tuma kun, wax saasoo ka gadmaayo malabo. Qaxwada rubac tumi laba sumin lix kun shilin, sinjibiilka lix kun, saasaan u gadnaa. Qaxwadan kan oo kale hadda imisa oo dadka ay ka siisay? Lix kun. Kanna waa imisa? Kun shilin. Maalintii meeqa aad soo gadatiin qaxwada? Loor maa soo gadatiin mase waxaa soo gadatiin? Kiilo. Kiilo. Kiilada ma imisaa ku jirto? Toban kun. Toban kun. Maalinta ugu badan tahay imisa la isdhihi karaa waa laga heli karaa? Maankiinoo baxda micnaha tobanaan helaynaa, haddaynoo bixi waaysan waaba iska hooyanaynaaba. Nolol maalmeedkiina ma kaafisa? Maya, caanaha leewa. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, Jowhar.